sidan ku soo nahay geedaha waxay isticmaalaan nafaqooyin oo supplementary oo la siiyo jiro oo loo soo raaciyo ama biyaha loo raaciyo fertigation ah loo siiyo ama dhulka loogu aaso oo geedka salkiisa lagu aaso ama ha lagu firdhiyo marka la joogo xaga marka waxaad noo sheegtaa nafaqooyinka loo isticmaalo qajaarka hadaan ka hadalno nafaqada uu u baahan yahay geedkan oo qajaarka hadda ah waa sida ay oo geedaha kale u baahan yihiin oo commercial practice-ka kale u baahan yihiin dhirta kale oo commercial-ka geedku waxa uu muhiimsan u baahan yahay waxa waaye oo waa major elements ama elements-ka loo yaqaano elements-ka waaweynka macro elements macronutrients oo ka mid yahay nitrogen iyo phosphorus potassium ama NPK-da iyo sidoo kale magnesium iyo calcium taasina waxa waaye waa u baahan yahay ammonia geedkan laakiin waxa aad muhiimka ugu baahan waxay tahay waa saddexdaas element waaye xilliyada marka uu kala baahan yahay muhiimka u kala yahay waxay tahay geedka markuu yaryahay waxa aad ugu baahan yahay inuu koro oo u baahan yahay nitrogen waaye xilliga dhexo oo maaragtay geedka oo ubax inuu soo saaro la rabana waxa waaye maadada muhiimka waa phosphor ayadana in la haysid markuu geedku production gaarana hadda waa potassium waxay ka qayb qaadanaysaa fruit formation-ka iyo mirti inay mir noqoto weyn sidoo kale intaas way ka qayb qaadanaysaa marka nafaqana waxa waaye waxba tari mayso oo haddaba mar biyo loo helin biyahana muhiimadda kooda ayaa iska leh oo nafaqadaas qasayay taas waa marka insha allah laakiin saddexdaas aa muhiim u ah oo qajaar u baahan yahay waa mahadsan tahay waxaad noo sheegtaa carada ugu fiican ama dee lagu taliyo optimumka u ah ee uu ku baxo baad noocee carada u baahan yahay geedka qajaarka waxa waaye waa carooyin kala duwan ku bixi karaa waxaa la dhihi karnaa saddex nuuc carada ku bixi karaa laakiin haddii laado carada optimumka u baahan yahay oo tala ahaan lagu siinaya waxay tahay waa carada loom soilka oo kaliya saidnaan ahayn sandi ahayn laakiin dhinac sandi u badan hataa geedkan marka waxa waaye waa meel kastuu ka baxayo wadanka dhinac geeska gees meel iska bixin ma leh waxa waaye wuxuu u baahan yahay waa carada loom ah waa dhoobeydii oo aan la gaarin carada dhoobeyd la gaarin laakiin bacaadkeeda laga soo tegay dhinac bacaadkan u badan u baahan yahay ciiddaas jilcaan iskaga baxaa marka carada kalena uu ka bixi karaayo waxa waaye mala dhahayo geedkan claim ka baxaya mala dhahayo claydan uu ka baxaya sandiga caadigaana uu ka baxaa laakiin optimumka waxa waaye waa loom soilka waa uu geedkan u baahan yahay waa mahadsan tahay injineere waxaad noo sheegtaa nafaqooyinka maadaama aan la adinku dad alaab dee cilmigii beeraha la aad tihiin oo aad wax badan oo dee dhinacyo badan oo meelo badan oo wax laga keensan karo aad taqaaniin oo dee rag dee magaalkii dee adduunka u furan aad tihiin waxaa jiraan dad aan ayagu waxaas aan meelo badan oo laga raadiyo aqoonin laakiin suuqan uun ku xiran marka maadaama aan rabno inaan marka waxaan dadkaas gaaraan nafaqooyinka loo adeegsada geedkan ma yihiin kuwa dadka danta yar dee beeraleyda yaryarihi ay iibsan karaan maya nafaqooyinka uu baahan yahay geedkan hadda soo sheegaya waa horta suuqa waxa waaye haddaa ka hadalno hadda marketka anaga joogna soomaaliya oo gaar ahaan caasimadda waxa waaye waa available way ka yihiin laakiin waa quality-kooda waxa umalaysa aad u yaryahay qiimo ahaan haddii laana waa qiimo iska jaban waaye maadaama waxa hadda mar quality lahayn qiimadu iska raqiis waaye marka dadka maaragtay oo beeraleyda yararkaayo oo inay bilaabaan rabaan oo kale oo wax yar wax ku bilaabaan nafaqada waxa waaye isha oo waddanka taallo waa loo isticmaali karaa geedkan oo ku baxayaa waa qiimo yaroo macquulaa waaye waana geed isbixin oo iswadaaya waaye laakiin qofkii kaleo awoodo inuu ka keensado waddanka dibaddiisane hadda waa recommendation waa bixiyo waa geedka wuxuu u baahan yahay waa saddexdaas nutrients u baahan yahay oo kala duwan hadda waa ayadana waxa waaye waa anfacaysaa life cycle-kiisa oo dhan intaasa ku filan wuxuu u baahnaan karo waxa waaye ka tagay waxa waaye waa organic oo maayuurka ah oo taasina waxa waaye waddankeena mid lagu weynaya ma ahan oo digadiio kale in loo helo haddaa u heshid geeli amase lo-dii a u heshid marka waxa waaye isha waa iska fuudiyo nafaqadan waxa waaye waa la heli karaa waa isa available waaye waddanka dibaddiisa waa laga helaya waddanka gudihiisana waa laga helaya inkastoo wax quality-ga leh oo qiimaha leh oo aan waddanka ganacsiyaan loo keenin laakiin qofka waddanka dibaddiisa waa ka dirsan karaa sida waddamada dariska oo kale turkiya oo kale uu ka dirsan karaa waa mahadsantahay injineere maadaama aada noo sheegtay in geedkan aada adigu beertid oo de beertaadiiba aan hadda dhex joogno ma leeyahay qaabkee loo suuq geeya qaabkee loo suuq mase leeyahay suuq wanaagsan markaan ku leeyahay qaabkee loo suuq geeya ma direct sale inaad ku samaysiin oo adinka dadkii caadiga ahay ka gada oo isticmaalaya consumeriska ahay mase dad sii iibinaya aad ka gadiin oo adinkaa supplier u noqdo annagoo maadaama aan nahay dadkii soo saaraya qajaarka maaragtay beertii oo joogo beertii lahaa soo saaraya qajaarka aan nahay dadka consumeriska anaga ma ka gedi karno waxa waaye qajaarka waxa waaye suuq waa in suuq la geeya oo la suuq geeya
magaalada hawaii suuqa weyn ku yaalo suuqyada magaalada in la geeyo qaybiis kala duwan markaas ay kala wareegaan dad oo jumla ahaan kala wareego oo qashaarkii ka gato kadib dadkaas ayagana maadaama ay suuq yihiin oo wixii consumeriskiina xagga ay ka sii gataan welina waxa waaye si fresh in loo geeyo waayo lama dhahayo qajaarka maanta la guray beri la suuq geynaya maadaama amato uu badan ku jiro uu yahay geedkan biyo waxa waaye waxa ku dhici karo dehydration ku dhici karo oo dhow suuqii dhibaato u keenayso waa dhow waxa waaye ama lagu dhaw qajaarkii marabna naga celi ama mana fee marka waxa waaye waxa la rabaa in si fresh loo geeyo suuqa waxa waaye adiga aad consumerkii ma gadi kartid wax soo saarusa amato aad u far badan marka waa inaad suuq geysaa qofka suuqa marka waxa waaye sheeg asaga marka wuxuu ka sii gadaa dadkii consumeriska ay isticmaalayaan taas oo marka suuqgeyntiisa waana wax aad u fudud waaye suuqgeyntiisana si wax dhib oo ka imaanaya ma leh suuqna waa leeyahay babuleshka waxa waaye caasimadda waxa waaye qof wax deeqsiin kara ma leh qof kasta duux kasta qof kasta soo saaro hadda garoos beertaata marka dhiman dhigi ma la dhammaystiri karo oo ma buuxso ma la dhahayo inta hadda ku jirana mar walba baahi lasii arkoya ma ahane ma arkin ilaa hadda ayadoo la dhahayo waxay noqdeen waa bateen waxa la gaaray meesha ugu dambeysay saturation point la gaaray ayadoo la dhahayo ma arkin markaas mar walba dhiman dhigi waa jiraa keliya waxa loo baahanyahay dad wax soo saaro si xirfad ku jirtana waxa waaye wax usoo saaro suuq geyn wanaagsana sameeya dadka inta badan iibsado oo markii suuqa la geeyo iibsadaa waa dabaqadee maadaama dadku ay dabaqado kale leeyihiin nolosha waa dabaqadee dadka ugu badan oo iibsadaa jaarka waxa waaye isheeg maadaama uusan ahayn dalag oo expensive waaye oo qaali waayahay laakiinse waxa waaye waa dalag qof kasta u gadan karo saddexda dabaqad ama dabaqadaha kala duwan ee ka koobanta bulshadaba waa isticmaali karaan marka waxaa la dhihi karaa isheeg wax xadidaya ma leh inuu dabaqadaha kala duwan ee bulshada ay ka koobanta inay isticmaalaan wax ka celinaya ma leh maadaama uu yahay qiimo aad u jaban waxtarkiisana uu aad u badan yahay taas oo marka dabaqadaha dhan waa isticmaali karaan waa dabaqad gooniya oo lahaa isheeg sayid oo isticmaashaana ma jirto waxaan u badan oo isdhihi karaa dadka u badan oo isticmaalan waxay noqonayaan xataa dabaqadaha hoosaa lagaana u batan maadaama isheeg mar walba dadkaas marketku available u yahay dadka dabaqadaha sare ku jiran waxa waaye isheeg availability-ooda xataa la isdhihi karo waxa waaye waxaa ka roon dadkan oo dabaqadaha hoose ku jiro mar walba suuqa joogo marka saas waa marka qof walba marka uu gadan karaa waa iska dabaqada uma kala saarayn qajaarka suuqiisa maadaama se geedkanu dee uu dhulkanaga ku cusub yahay ma jiraan cuduro u gooni ah oodnaan hore loo arki jirin dhul waddanka loogu arki jirin oo asaga u gooni ah oo keligiis ku dhacaa ma jiraan geedkan qajaarka cudurada ku dhaco cudur la dhihi karaa hadda waa cudur u gooni ah oo waddanka cudurka ro looma aqoono hadduu yimid waxa waaye waxaa la dhihi karaa ma jiraan dhihi karaa waxa waaye waa cuduro hore loo arki jiray oo haddaa uun qara beeran jirnay haddaa yaanyo beeran jirnay waxa waaye isheeg lagu arki jiray waaye faaradadan si u badan yihiin waxa waaye waa marka hore waxa waaye isheeg faarad waxa waaye oo u adkeysan karaa meesha la dhihi karo tolerance wuxuu leeyahay ama iska celin karaa resistant u yahay cuduro badan oo markaas kala duwan marka waxaa laga asaga waxaa laga yaa inuu cuduro badan waddanka jira xataa iska difaaco marka cudur cusub oo uu keenay waxa waaye ma ku arkin intaa daraasada wadnay ama waxsoosaarka wadnay taas waa marka inshaallah marka la fiiriyo dalageenna waddaniga ahaa ma ka faa'iido badan yahay jawaabtaas waxa waaye waa faa'iido haddii la yidhaahdo horta dalagga waddaniga sina waa uga faa'iido badan yahay sina waxaa la dhihi karaa uga faa'iido badna dadka horta waxa ugu badan oo waddanka laga isticmaalo waxay tahay waa products dibadda laga keeno waaye oo dadka ay xiiseeyaan waxyaaba waddanka oo ka baxa oo maaragtay waddanka asal ku lahaane waxaa moodaa in laga jeedo aan la xiiseen mar geedka maadaama uu yahay geed usa waddanka hore u oolin oo asaga laftigiis u yahay geed oo laga keenay bannaanka waxaas dhihi karaa horta isticmaal haddii laado ama isheeg haddii laado isheeg faa'iido ahaan oo dhan kastaba dhaqaalaha ah wuu ka fiican yahay dalagii waddanka bixi jiray wuu ka fiican yahay boqolkiiba boqol waxa waaye isheeg wuxuuna uga fiican yahay waxay tahay qof kasta maahan waa qofkii aqoontiisa ku daro oo u fiican yahay marka taas oo marka waxaa la leeyahay waa ka fiican yahay